مريم waa lagu soo kordhay waxay la yaabtay ninkan iyada la weynaa oo ilmeynaya hoosteedana yiil intay wax kale ka fakari lahayd bay inta baryadiisi ka yaxyaxday lacagtiina ka qabatay waxay tiri anigu hadaad balantaad qaaday oo finaysid ana waan qaaday wali xishood iyo gabarnimu wajigeeda la ciirayay hadalkaas markay lahaydna iyadoo foorartay dhulka faraha marmarinaysay hadba intay deymo gaaban soo deysay hadiiba isha laabaysay hagoog yarna isku sii owdaysay cabdi baa farxad oo yigaaray maryan markay jawaabtaas siisay isagoo hadalka boobayana wuxuu yiri waa sidee maryan dhaar waxaan kuugu marayaa inaan ballantaan qaaday oo fiyo oo meel marsho haddana adoo mahadsan waxaynu yeelaynaa isla garabtaba ilkaha dahabaynu soo gelinaynaa lacagtaadaasna dhar waxaad rabtid ku soo gado haddii dadku ku weydiiyo cidda dharka kuu gaday ilkahana kuu gelisay waxaad odhanaysaa ciddayadii baa la iiga yimid maryan iyadoon hadlin bay madaxa ruxday taasoy haa tiri cabdi intuu kacay oo salaamay buu yidhi shaqan hadda aadayaa dawadii waad qaadanaysaa sidii horena u qaado haddii anoo maqan takhtarkii yimaadana u sheeg meel alla meeshii laga hayo oo waxbaha ka qarin waa mid isagu inala socdo anaa horay u aamusiyeye waayahay maryan oo aan waxba sheexii ka bi'in baa tiri cabdi gurigii buu sii xulxulay oo hooyadii inta u tegay la socodsiiyey siduu u dejiyey arrinta taasoo iyadana uu faray inay dhankeeda majaraha uga qabato bal waayahaye iska shaqo tag allaa xaal ogoo meeluu wax marinaya yaqaani habartii baa tiri intuusan gurigii ka dhammaan ayaa habartii ka daba qaylisay war hooy ha moogaan reerku qadama haystee cabdi aad buu u naxay markuu taa xasuustay wax hadalahana isagoon ka celin buu sii jiitay niyadduu ku sii qaatay inuu ama qado soo iibiyo ama hadhow maqaayadaha dadka u qada geeyo cabdi baa duhurkii guriga ku soo laabtay isagoo qada iyo alaabo kala wada maryan buu inta dul yimid wuxuu ku yidhi maryan haddaan dabka kuu shido cuntaan keenaye ma ag fadhiisan karaysaa maryan oo markaa si fiican u ladan xagga mooralka ma ahee xagga kaloo dhan sina weli u baqbaqaysa baa tiri waayahay waxba dab hashidina iska daa anaa karinaye intay haddiiba soo booday bay qadadii dhardhaartay wakhti yar intaan laga jooginna diyaarisay dhowr bilood baa laga soo wareegay markaas ama subaxa isaga ah maryan oo subaxii dambe canjeelo dubaysaa yaro diidday oo waxba arki weysay ilaa inta madaxa qabsatay indhahay wax ka arki weysay isku qabqaba ismay ogeyn waxay ahayd walaac cugubaho carcartiisa qaba iyo weliba ciirsala'aantiisa kaloo u dheer eebbow maxay noqon isagoo isan ka qasnayn sidiisiina waraaqaha isu dabamarinaya buu halkiisii ka miisaa isuna haystay kan keliyahee dariiqa toosan ku taagan aqoontana u leh sida ama loo shaqeeyo ama loo faano meelahaas buu weligiiba inta isfidhiqiyo dadka kale tusaa aqoonyahanimo wax dhaliili jiray wuu faani jiray oo iska dhigi jiray nin birta cadashaday habartii weyneede maryan la socon lahayd waxna ogeysiin lahayd jirro xun baa dhulka dhigtay oo ku malaastay ilaa ayba isku daranto waxba kala garan weysay walowba gabowna u dheeraayo ay aad cudta u ahayd maryan mar dambuu xabaddii canjeelada ahayd ee birta u saarayd ay dhuxul noqotay carradiina qaaciya ur ku qarisay bay miyirsatay way naxday oo birtii kula booday wakhtigu markaa waa aroor hore oo aan sidaa loo soo toostoosin maryan iyo dhiggeeda mooye waxaa iyana jarmaadinayay waa shaqada tirada badane wakhtiga aan lahayn ee ay ka mid tahay inay afarta ilaa afarta iyo barka kacdo ay canjeelo u diyaariso dadka guriga leh oo habarta dhulweelka ah ma ahee inta kaloo dhammi ay ka wada shaqo tegi jireen
goor la hurdabogay mise waa taqtarkii oo ka tuuraya dawana sida ilaan waa nin wax cunay cabdi baaba u qaadan waayey inta la wada fariistaa sheekh maryan soo karisay la wada cabay taqtarkii baa inta qosol gaaban qoslo yiri alla naago bala idin heshay dhaawacan ogaabay qabtaa markaasay weliba shaqaynaysaa warbalaay kugu dhacday yeyan ku maqala yara gaabso cabdi baa yiri dhan ay aadaba halkaasay tala rafanaysaa iyadoo maryan tii la qashay haddana lagu shaqaysanayo dhowr bilood baa laga soo wareegay markaas ama subaxa isaga ah habeenkii balaayadu heshay maryan may aqoon lamana socon dhaqamada iyo caadaadka loo ilaaliyo rimayga oo horay ulama ay kulmin cid u sheegtana daaba ismay ogeyn waxay ahayd walac ugubaho carcartiisa qaba iyo weliba ceyrsala'aantiisa kaloo u dheer eebow maxay noqon cabdi wuu ka baxay ballantuu qaaday iyaduna waxba ma ay weydiin ah xaaskii cabdi waa joogay oo waayo hore ayuuba yimid afada reerkalihi waxayba ka maseersan tahay dahabka ilkaha ugu jira inkastoo been laga gaday looguna sheekeeyey cidda maryan baa dahabkaas keentay afadu waxbay daraentay inkastooyan xaqiiqdii helinna weli way daba socotay oo waxbaa ka guuxayay cidaha dariskaa way xansatay ha yeeshee weli wax dhaba may helin maryan intay canjeeladii diyaarisay bay haddana shaqadii dacal kalo ay lahayd qabsatay is aragtay inayan fiicnayn hargab iyo wax lamida bay u haysataa qof iyada yaqaanina meeshaba keensan maayo maryan baa uur leh maxaa yeelay loomaba malayn karayn oo shakhsiyad aad u dhowrsoon edabtuna ku badan tahay bay ahayd hooskeeday ka cabsataa magaalada lama ay qabsan inkastoy muddo aad u badan joogtay war jiraaba cakaaruhu imane subaxa la kac canjeeladii iyo shaahiiba laga wada laac shaqadii baa loo wada faqdiirtay maryan iyadu waa qofka keliye dhammaan reerka isku xirkiisa dhaqankiisa iyo sanaantiisa haysay howl kastoo gurigaasi leeyahay weji kastaba ha lahaatee iyadaa ka mas-uul ahayd loogana hurdi jiray maalinba maalin bay gurtay maryan waa lagu soo kornay awel madaxwareer iyo diid bay xaajadu joogtay markii dambe waxaa timid lallabo iyo matag inay keento subax baa la wada shaqo tegay maryanna waxaa lagu dhaafay inay guriga ka sii shaqayso maryan intay dembiisheedii qaadatay bay suuqii aaday kolay meel dhexaad sii marayso ayay la labootay matag bay meel dariiq ahoo dadoo dhammi wada marayaan oo suuqa gacalkiisa ahayd isla rogtay waxay meeshii cecda gurtaba wixii uus caloosha ugu jiray baa dibadda yimid aad bay u dhibboonayd xanuun xun baa qabtay derbi cidlaah bay iska fadhiisatay iyadoo itaalkeedu aad u yaraa madaxdayaan lallabo iyo calool maran oo dabayli dhex guuxaysana la joogila goor dambe baa maryan sara kacday way sii luuday suuqii oo goor hore wixii fiicnaa ooyii lagu kala tegey bay tagtay halkaasay iyadana dhibteeda u gaarkaa kala kulantay maryan waxay rafataba markii dambe iyadoo waxun sida ayay haddana dib isaga sii luuday waa goor dambe gurigii oo hawsha ka sugaysaa ay tiro beesha bay timid jidka intii ay sii socotay bay kaniinigii madaxa sii gadatay way laqday inkastuu yaro dejiyey haddana arrintu madaxwareer ma ahayne waa howl kaloo si walba uga sal iyo qaab duwan qadadii bay dhardhaar maagtay taasoo aad ugu adkaatay way ka kacday oo meel agteeda ahayd inta iska fadhiisatay dhafoorada qabsatay maryan oo sidii u yaaban baa reerkii soo horraan yeeshay arka inaan dab shidnayn afkaa la wada buuray maryan markay joogi kari weysay bay salligeedii iska tagtay horay ilmihii baa u yimide habartii baa iyana soo dhacday cabdi isagu safar buu saakadii hore ugu baxay gobollada dibadda halkaas oo uu bil iyo dhowr beri ku maqnaan doono habartii reerku markay ogaatay inaan reerka maanta dab loo hurin bay inta furka tuurtay timi naakaalay maxaad qada u karin weysay armaad aniga isku kay jirisiisaa maryan intay hoos ka baqday bay tidhi xanuun baa ihayoon wax la qaban kari la ahay maryan hadalkeedaa
laga garan karaa inay tacbaan ahayd cidisa kama hoos qaadin oo waxaan ku weydiiyey adigu ama jirano ama duceysnoobe hadda ma waxaan kaa akhrisanayaa maanta waa la qada la'yahay war ileen ibtilo naagtii oo xanaaqsan baa tiri qadadii waan soo gaday markaan keenayna waa nuuxsan waayey maryan oo hadalkeeduba sii liito baa tiri afadii reerka oo muddo ka dhowr sano aan dhari kor fariisan cunto samayskiina ilowday baa qadadii aqooshay waxbay inta walaaqday iyadoo habaarka iyo hiifidda ka baxaysaa tira beeshay dadkii sugayay siisay maryan waa ka degi waayeen cuntaduba waa u soo uraysay inay ku matagtaana laga yaabay dhowr jeer bay matagtay intii qadada la karinayay afadu way u jeeddaa maryan ha yeeshee waxba sidaa dani ugama hayso oo waxay u haysataa in ama duuma hayso ama qaras waxa loo yaqaani caadi u ah dadka reer beledka ah dadku badiba markii calooshu xanuunto takhtar uma tagaani farmashiyey inta tagaan dawada bixidda soo gataan kuna shumaan taasoy ku macneeyaan waan isqaras falayaa afadii baa markay aragtay in xanuunka maryan dhab yahay wiilay dhashay inta lacag u dhiibtay waxay u dirtay dawada laysku qaras falo inankii haddiiba wuu keenay maryan baa la siiyey inta loo faanshay ilaa iyo markaas cid og ma jirto maryan waxa haya iyada qudheedu way u war la'ayd dawadii bay qaadatay mar alla markay qaadatayna way soo celisay cabbaar bay matagii miisaysay ilaa ay soo xigaa afadii si fiican bay markaas u qirsanayd xanuunka maryan mid lab ah inuu ahaa aadna waxay uga walaacsanayd ciidan la'aanta weliba ciidanku waa islaamaya kii maryan aan wax loo dhiga iska daayo aan la maqal.